وانو تاغير سيهي قوانك سلادين تيسا او حكومي مدحويناوي هاي او تاغير سيهي الهي نوحنو ايدين عاف ما ديك ديكينو سي قوانك باشو حكا قوايا مركو مقايا سلطان عبد الله سلطان علي موسى سلطان محمود قوليد مروكا قوا واحي نغطينا انو انو فرطة يدي ايدنو فرطة يدي نوانو ايدني مركاسي كو كوبان بانو قهد لأي آية شركة قضب كاسي وا قضب مسلمة عبد الرحمن عرو إن لا دورتو اللي اسكو مدي دينا واللي سلوك قليا لكن قضب كاللي اسكو دي وا قضب كاكلان دي شاقه ورهضا لكن مشرع مدحوين اي حزبك وداني إن ما انت اللي ديسو والله اسكو رعسين ياي وانا لو دو قليا هاي دادكونا رهالي بكيين إن آن دادكا اللي اسكو دي رأيو لله ينكي ننكي ندلي ركبا قرين ايه آن داد کاله قعمه دا آن ديك فراه لو قلين ورق سياسيين آن قعمه ني لو قلين ايه آن ايدن كلا تالين ايه آرين تا حوص اللو ديگو انا غان اينو تالا يوم مايران اينو كشقين اينا مدحوينا مستقبل کا اياما يروار سيين عبد الرحمن محمد عبد الله اينا تلا سين ايه حوية مدحوينا كرسقوا بسلي هاي بلشد هر سمال ناد بنو سلام يا هندوني نان كات يرا تابت الله دور كلمة دود علف وين رنتي أرنتي إذا هندوني حاجة كير هذا وحكا دعي شير أي سوقي ما دين بلوين تابر تعالو سلا الدين تودي وحجرت كودي أقوياء كودي سياسيين تودي يحل بأن دود باي سوقي ما دين halka wax ka dhacay shir qaran oo runtii aan u arkay inuu yahay badbaadada qaranka ki dalkan iyo dadkanba lagu badbaadinay inuu yahay shirkaal qodobada ka soo baxay ee ugu muhiimsan wuxuu ahaa in la doorto Abdirahmaan Maxamed Cabdullaahi Irro musharaxa xisbiga wadani waa qodob aad u culus oo micna weyn ku fadhiyay buu ahaa qodobkaas in la doorto musharaxa hore ayaa looga hiiliyayo sahankii uu xirsay qaaday bergi hore noola yimi waa anagii ka diidnay markii dambana waxay noqotay inaanu anagu fartaydii eedno fartaydiina waanu eednay markaasi koo kooban baan uga hadlayaa ee shirka قضب كاسي وقضب مسلمة ورنتي دالك يددك بكلا بدبادين ايي موچين ايي ان دادكو دالك ودالي ايي انان عدقاري لحين وعدقاري وحرنين عدين ايي ايوها مركا هورتو وانكو هم بلين ايي قضب كاسي لادين تا سواحان چعلا قضب كان ارهدا اي دحقل ايي انا كاليرا قادان ويبو غوغو بادن وحسمي waxa weey isdhex gelinta labada qodobada la isdhex geliyay ee qodobka iyo qodobkan la isdhex geliyay ba buuqa ugu badan sameeyay in la kala qaado waan jeclaa waliba nabadgelyadu waxay ku jirtay ururadaana in faraha laga qaado madaxweynahana la dhiso laakiin anigu waan dareemayaa xal baa la biday maslaxaddii habar jeclaa ku jirtay in kelmaddaasi soo baxdo oo ay yidhaahdaan salaadiintu مركا وحل وحي حل بدانا وضروري انتي اللي كلا تاقي لها ولا كلا دقاقي لها ان تنك المدني اي مدى يسو ووحل سوه دويني وانا سوه دويني تاوسي نوالي با دي شقدي ساوسي اساقا قار وادانا يو تاسوا قار لكن مدباني دين عدينيا ابرتش على اسكو مدي دينا عبد الرحمن عرين اي دوروتو عبد الرحمن عرو إن لا دورتو اللي اسكو مدي دينا واللي سلو قلية لكن قضب كل اسكو دي دي وقضب كاكلان دي شاقه ورهضا لكن مشرع مدحوين اي حزبك وداني إن ما انت اللي ديسو والله اسكو رعسين ياي وانا لو دو قلية هاي دادكونا رهالي بكيين وضا ياشا وقوه رأي محمد كاهين يحن في دادكي كدع قايلين ايا دي محمد كاهين أحمد أبرج على مدلين كما نهيلين لكن صاحب كيف كهيلي ما أنت محمد قال قضاء بقاد كري إنه مشرح نقضه
musharaxnimadii waxa ka qaaday saaxiibka oo ku diiday dacarada aan kula dhicin habar jaclaa kula dhicin oo kala furfuri oo kala abtirin nin odaya tahay nin qaaliya baa tahay weliba waxaan ugu baaqayaa beelaha cumar yar yar yoonis hadalka uu wasiirku sheegay in hoos loo dhigo inaan dadka qoryo la isugu dhiibin inaan xaalad dagaal laga dhex abuurin inaan dhib laga abuurin qodobka ugu muhiimsan aan meesha u fadhiistana waa qodobka inaan dadka la isku dirayo ee la leeyahay ninkii ninkiina dilay rag baa qarinaya aan dad kale gacmahooda aan dhiig faraha loo gelin oo rag siyaasiyiin aan gacmahanay loo gelin ayaan idinkula talinayaa arrintaa hoose loo dhigo innagaana inoo taallaayo maydhanayno oo ka shaqaynayna qoladii hore hawsha gashee salaadiinta ay ka mid ahayeen qaarkoodna waxaan leeyahay hawshaa qabateen videoga iska duubteen hawshii soo dhammaystira hawshaana waxaan leeyahay hala dejiyo dhibi ma jirto waa arrin la xalili karo waanaynu dhammaysanaynaa weligeedna way dhici jirtay imankana way dhacaysaa hawsha waa hawl innagan inoo taalla ta kale dee cabdikariinow dee suldaanka guud waa suldaankii guud iyo maxamed kaahinowba laakiin walaayadda waxaa haysta suldaan maxamuud guuleed mire isagaa ka wakiila wakaaladdana wuu wareejiyey markuu joogana wuu shaqeeyaa markuu maqan yahayna suldaan maxamuud guuleed baa suldaankii labaada go-aanka beeshu wuxuu ka go-ayaa markuu maqan yahay suldaan cabdilaahi suldaan cali muuse suldaan maxamuud guuleed miruu ka go-a kelmadna waan yaro saxayaayo waar kelmaddaa la yidhi wax laysa siiyey waa lagaga noqon karaa kelmadda anigu saxuma arko waxaan nabaradaanu daweynaynay waxaa ka mid a in beelaha garxajis iyo habar jeclo ay noqdaan dad walaalaa oo is-aamina oo wax wada yeesha oo wax wada cuna oo wax wada leh laakiin in la yidhaahdo wixii laysa siiyey waa layskaga noqon karaa tolkeenna ceeb bay ku tahay oo dee waxay bixiyeen oo ay ka noqdeen taariikhda ma hayno ma hayno wax ay ciladoo dee siyaasiyan maynaan wada shaqayn jirin imankana shaqa inoo bilaabantay iyaga inagaga horreeyey guddoomiye xisbi bayna siiyeen in la saluuga maaha iyagana waxaan leenahay wartantan baanu idin siinay ha saluugina idinkuna waa bixinayna codka arrintaasina yaanay khalkhal keenin weliba anigu waxaan u ololaynaya oo dhisaya oo la shaqaynaya ninka saddexda inanka saddex labadeenan ee saddexda wax ka dhexeeyaan tolimo qaraabo jaarnimo ee aan isu gelaynin albaabadooda isu furaa ninkaasaan anigu la shaqaynaya nin dan kale maanta tan oo maslaxad yaroo siyaasadeed ka goosanaya la shaqayn maayo laakiin waxaanu la shaqaynaynaa oo aanu doonnaa salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradkuba inay ka shaqeeyaan waa dadkan wada nool ee siyaasiyan loo kala xidhay ee dadka maanta habar jeclaa isku diraya horey isugu direen kuwa habar jeclaa isku diraya horey isugu diray in aanu maanta taa ka shaqayno oo dadkaas walaaloobaan oo meel ka soo wada jeestaan oo ay isgarabsadaan saddex xaq oo muhiima ayaa ka dhexeeya oo aan midna laga maarmi karin ninkaasaan dhisaynaa horena wuu uga shaqeeyey ninkaas waana la garanayaa wuuna ka shaqayn doonaa ninkaasaynu ka shaqaynaynaa mustaqbalkana la shaqaynaynaa marka waxaan idin leeyahay yaan hadalka la labalabaynin madaxweynaha mustaqbalka ee ayaamaha yari u harsan yihiin cabdiraxmaan maxamed cabdilaahina taladan siinaya waxa weeye madaxweyne kursigu waa bisil yahay kursigii waa bisil yahay somalilan dhan oo ku daba taagan tahay guul baan ku rajaynaynaa waynu guulaysanaynaa laakiin madaxweyne culays badan baa kugu soo socdaa mid dhaqaalaa kugu soo socdaa mid siyaasadeed baa kugu soo socdaa mid amni baa kugu soo socdaa mid dadkii la kala faquuqee la kala irdheeyey baa kugu soo socda waxaan ku leeyahay taxadar badan muuji yaanu noqonin albaabkaagu mid cid waliba uu furan yahay inta hore sanadka hore albaabkaagu ha cidhnaado shaqo un qabo dadka u sheeg war waan shaqaynaya meeshaan lay keenay ee aan imi meel wax badan ka dhiman yihiin weeye waanaan kula dareemaynaa talooyin badanna waanu kaa siinaynaa khayr badan baan kuu rajaynayaa guul iyo gobanimo
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السودان كجودة وحشرة مقال حل لو كنا برها بشرة. السودان كجودة بقرين. وعلى لوح كشرة مجران سلطان شرماركة أيا عسومي وقد شرف السمائي سلطان كوا حل لو حيونين ما شرتو وحكا سوق هذين ما شرتو تدسكوا صوره واركيي لكن سلطان كنت أو كشرف بدني وككرامة بدني وأنين سومال لان ودن كرامة كله. من رير كيسه يهوستي ستهوسو ايغا ماها وكا قيمة وين يهي وانو تاغير سن يهي غو آنكا سلا دين تايسا وحكومة مدحوينة ويهي وتاغير سن يهي إلهي نوحنو ويدين عاف ما ديك ديكينو سيو ما شاء الله سودو هذا لجان قاس شركة التاليسوم محمل وحيكو دياريسي اديق انترنتك اي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سوكالا غو الهين وغوشي وإشا بليك تيدا انتو سوقو لنايو هذا البقم هاجر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري جايجا حفيز كايجا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبركا قابن 121